السلام عليكم اسحبتي دقالي قد ما انتي نقصو دو هذا كوكي من ساعات قد ما انتي قوح سبتين اقصو دو هذا فملك سبسكرايب سار قبل هيل كان فرو فيديو البنسو قلسي دخسي قوصو قارن سو اسحبتي دقالي قه ما انتحي نسمينا عسرية اتي اتو محان بدن مركمان تي فيديو قان وحيدين سنايا عسرية هاندو تيغان سيدان اسمينا iyo creamka aan ku qorshaynay sida guriga aan uga sameysto labada shay ee idin tusinayo waxay rajaynayaa dhamaantii inaad ka faa'iido doontiin waxyaabaha aan ka sameeyno waxyaabaha aad u fudud way maybe hata waxa laga yaabaa inuu jikada ku yaalo soo saaxiibta maanta igu cusub ku soo dhawaada channelkay cooking with saad channelkayga labaad qorxinta daawla arkin magacaysa waa kay ku soo dhawaa linkiisa waxaan soo galnaa videogan hadaan soo galnaa comment ka dhaxdada linkiga pinaa saarayaa linkaas markaa taawatin waxay ku geynaa channelkay qorxinta sidaas ay soo boox kartaa subscribe ya saari kartaa marka ku soo dhawaa channelka qorxintan waxyaab badan ayaa soo galiya oo dhamaantiin ka faa'iido doontiin soo saaxiibta marka dhixidin sinaa sidaan u sameey casriyahan aad u maxan badan sidaas la socda dhamaantiin daawasho waan soo saaxiibtayda qaaliga sheega hore aan u baahanahay caano waaye nus bakiiro caano ay igu jiraa meesha kadibna caanahana qandaxayaan kusoo dhigay zaa-id oo kuleenin caanaha jas qandaxayaal rabaa qandaxana meel dheer inuu ahaado marka nuskaas bakiir caana ayaan ku shubay baaquligaasi sheega labaad aan ku darsanayn waxa waaye sukar waaye sukartan waxayaan ku darayaa laba qaad yar qiyaasisi marka sidaas la socda laba qaad yar oo sukar ah kadibna nus bakiir oo caano qandac ah intaas ayaan isku daray kadibna waxay idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono maanta casriyeyn marka sidaas la socda soo marka saxaabta sukarta markaan ku daray waxayaan ku darsanayaa hal qaadir qiyaastiis oo khamiir ayaan ku darayaa marka khamiirka hal qaadir qiyaastiis ayaad ku darsanaysaa wax badan ku darin soo saxaabteeda qaaliga marka intaas waxyaa markaan isku daro kadibna waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasayaa khamiirkaasi caanaha ku dhex daray kadibna insha allah waa idin tusi doonaa sida kalaan sameynaa marka aan qaso kadibna waxaan sameynaa dabool ayaan saarayaa daboolka markaan saaranay ilaa shan daqiiqo ayaa meel dhigayaa shan daqiiq kadibna waa arki doontii khamiirkeen siduu naqanayo marka sidaas la socda soo saaxiibta markaa dhawaan sii daboolaa ilaa shan daqiiqo ayaa meel dhigayaa intaa shantaas daqiiq khamiirkeenoo khamiirayo waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanaynaa soo saaxiibta markaad waxayaan sameeyey baaquligaasi aan soo qaaday kadibna waxayaan ku shubayaa bur burka intaan isticmaalaya hal bakiiriy bar qiyaasiiso bur waay burkaan isticmaalaya burka caadiga waa cadka ah wax khamiir iyo waxaas ma ku imaado just plain waay so marka sidaas la socda hal bakiiriy bar oo bur ah hadaa rabtid laba bakiir ayaa ka dhigi kartaa laba bakiiriy bar marka saaxiibta inta aad idin garabtinaa sameysa kartiin burka aniga khayaasaan sameynaa hal bakiiriy bar khayaasiisa idin tusinayaa marka aad idinkataa wax badan sameysa rabtiin waxyaabahaan ku daraya tu badinaysi kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nusqaada cusbo ayaan ku darayaa cusbaha nusqaada ku dar ka badan oo ku darin haddaa hal bakiiriy bar bur sameysanaysid haddaa ka badan sameysanaysidna cusbaha qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa kadibna hadda waxayaan soo qaaday cajiinkii khamiirkii aan qaseenay ilaa shan daqiiqo meel aan dhigay khamiirka waanu diyaar ayuu noo noqday markaa dhexayaan sameynaa burka dhexdeeda ayaan ku darayaa kadibna si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray marka inta adig ku darin khamiirka khamiir ilaa shan daqiiqo kadib isticmaal soo markaad isxaabta si fiican aan u qasaya markaa wax yariisaan qaso kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya soo saaxiibtayda qaaliga markaad waxayaan ku darsanayaa hal qaad oo suwag ayaan ku darayaa suwagii oo rootiga la marsado waaye bulubaanka kaasi ayaan ku darsanayaa marka midkaan isticmaala cusbo ma ku jiro asigoo cusbo ayuu jiraa asigoo cusbo la-aan ah marka midka cusbo la-aanka soo gado soo marka haddaakii cusbaha ku yaalan cusbaha ayaa isticmaali kartaa jasburka markaa qasiisid cusbaha wax yariiska yaree sidaas ayaa sameyn kartiin soo haddaa kan cusbo la-aanta ku yaalan kaas ayaa kasii fiican ku darso haddaa ku yaalan midka cusbaha haddaa ku yaalo kaas ayaa ku darsanaysaa wax dhib malaha jas burka markaa qasiisid cusbaha wax yariis iska yaree soo hadda waxayaan sameynaa meeshaasi si fiican aan uga cajimaya burka jilic ayaa la rabaa inuu naqdo rootiga hadhow markaa cuneysid sida suuf oo kale inuu naqdo ayaa la rabaa marka sidaa markaa u qastina rootigaaga maasha allah ayuu kugu soo baxayaa soo hadda waan sii cajimaya si fiican kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay sida kale aan u sameyn doona idintisina marka sidaas la socda saxaabta
هذا سحبته وأركته المركة جح ماسيدا صيان وقفري كده من الصحن كان وحى وجرى الزبيب واي زبيب كاسيتي أيام كشبه يا مركة نوع يدي كاسيتي ده زبيب كمد كمدوب كليسي ده نوع عن هليسي مد كيادي جعشة ده تقسم يا سنة سام مهم كزبيب أي الله بحني هاي صو ده حدا يا سيدا صو كشبه يا مركة سيدا صان وقشبه ده حز زبيب ك كده بنو حيا نسمينا يا سيفي عن نسكو حجم يا زبيب كي إبركة سيفي عن نسكو ده حكلان كده بنو إن شاء الله وأركدون تين سيدا كلان أسمي دونه مركز سيداس لسعد أصحابته. ساس حبتي إذا قال جا مركز دأسي في عنا نوع عجيم عجين كي زبيب كده حديث أنا كل شو أعرف تن زبيب كده مركز عجين كي نديار واي مركز حيان سمينا يا باقول جي سيان كعلينا يا كدي بنوانسي خميرنا يا مركز حبت باقول جي مركز أنا كعلي وحيان سمينا وحريس أو سوق أيا مرينا يا سوق أنا استعمالها ومتكي أنا كقصي عزب لا أنت إيه بلوبان كاسيتي أيا وحريس إذا سكر كيس أمرنا كدي من شكمان أيام كنت بقولها إلى أفرتنيشن دقيقة أما خمسة دقيقة يا ميل دقيقة كدي من مركو صفر إن شاء الله إذا نسينا سيد كلام استمعي دونه ساس حافت مركز حيا لك جوجا أفرتنيشن دقيقة واي أنت ميل عن دقيقة عجين كين إسي في عني أصو خمير وأعرفتين مركز حافت هاد عجين كين ديار واي سو حيا سمينا يا باقول لك سيان كسرعي كدي بني وانسي فرينا يا جس وحيا لو باهي قعمها إنا كفرسد وحنا أوصقات فرملو بهن إنا كفرس الجس كعما سيدا سوفر كدبنا سيدا كلان أسمينا إدين سنايا سو مركز حيات سيدا سمركان أن أفري وحيا سمينا وانسي جرجرايا عجين كسحب تزاتي يؤجي العصيها مركز فرم أباهن تيد إنا كفرس الجس كعما هاد أيا سيدا سوفر كرتا سو هادو وانسي جرجرايا مركز سحب تاني قطواني لو حب أيان كدقايا بكوز وحيان سمي هالبكيري برو بر إيه سو تواني لبحة بأيوكا غصو بحايا كبادن هدارف تدنا واتو بطساني سابركا سيدا سيان كودا يا مركا ديوان سي جرجرا يا مركا سو جرجرا كدي من سيدا كلانو سمينا ايدين سنايرو تقمان تمرك سيدا سيلا سعدا سحبتي إذا قال جوا ركتين سيف يعني أصو جرجرة حجين كدن طبعاً لو حب أيان كدي جاية بيكوس حبض قدم بيس واركتين زائد يجري هاي سو أنت عسي تلال حب أيان كدي جاية فرتاس حبو هل هل حب أيون قنا بيكوس وسكو درايا زائد يجري هذا سمر كده حيان سمينا يا سيف يعني أن كوس عجس كوس عادة يا كوس يسا أقرح بدن لكن كوس كهوس إنه كافر من الرب سيف يعني حروتك هوس مركا حراسد روتي أنا سحبت وأركت نسيت يجلع سين هاي مركز ميس كيسين إيزي واي جس وتكوكوس يسا كوس قياس يا كوكوس أنا داملة يعني إنه كل فر من الرب روتي هوس سيدا سمينا سين سيف يعني سكوكين روتك هوس سيف يعني حر كده من سيدا سيديار كوبنا قنايا سمر كد سيدا سيان سمينا يا كدبنا إن شاء الله وحدين سنايا سيدا أسمينا كريم كأن كشبة دون روتيجا وحيا رجينا دمانتي إنا كفايدة دون تن عسرية هانو عسرية آتي آتو محان بدن هداوي لبروويني بروي إن شاء الله رسيبي كان آتي أو هلي دون تا أسحاب تمانتي وحس بنو حيا رجينا فيديو كان دمانتو إني كفايدة دونان سمر كد سحاب توانسي كوكو سايا مركان سو دمية كدبنا إدين سنا مركز سيدا سلا سعدا ساس حبتي إذا قال لي مركز كل ديار وان سوكو كوسي كدي من هدا ويل كاسيتي أيام كنت دوايا ويل كان كنت دوايا نوحي نسمينا يا مركز السوق أيام مرينا السوق نسي في عن جيس والبكا مري بكسروتي هدو مركو صوفورو وقيسا إنو كو ديغا مالربو وحي رسوق مركز مرسدنا ويل كدقس أيوكو فقايا مكو قو ديغا يروتي أمو حيابا كيكي أدا كنت دباتيد سمركز سيدا سمي جيس والبو السوق إسكمري كدي بني وحي نسمينا ناروتي جي أن سوكو كوسني أيام كصفايا مركز سياسة لسعودة
asxaabta markaad rootiga dhan sidaas ayaan ugu safaya waa aragteen diyaar waaye 12 xabo ayaan ka dhigay saad waxaan sameynayaa shukumaankaasi ayaan ku daboolayaa markaan daboolana ilaa 20 daqiiqo meel ayaan dhigayaa 20 daqiiqo kadibna waa arki doontaa rootigeena siduu noqonayo marka sidaas la socda aftida qaaliga markaad rootigeena diyaar waaye 20 daqiiqo ayaa meel dhigay waa aragteen soo fuur rootiga dhan nafaskii dhan wuu soo buuxsamay marka sidaas ayaa la rabaa rootiga qiyaaska xasaad oo xariirinin because wax yariis markuu rootiga fuuro isku imaanaya marka taawad aad ku dubaysid ayuu ku xiranyaa sufuriyada saad waxaan sameynayaa marka dabka aan ku dubaayo already waan daaray foornaha foornaha waxaan ka dhigay kuleelkiisi 180 kor iyo hoos ayaan u daaray 20 ilaa 25 daqiiqo ayaan ku dubaayaa marka foornaha aad gelisid meel dheer aadin inuu kaa gubto ma la rabo soo saaxiibtayda qaaliga marka baaquligaasiitina wax yar sukar ayuu igu jiray sukartan sidaas ayaan ugu kor sharxayaa rootiga marka hadaa sukar rabin sisin hadaa ku yaalo wax yaree sisin ayaan ku sharxi kartaa sidaas ayaa sameyn kartaa soo marka anig sukartaasi wax yareesayaan sidaas ugu sharxayaa kadibna foornahan already waan daaray rootiga foornaha isiguu qaboobay aad gelinin foornaha markaad daartid ilaa 2 daqiiqo sug markuu kuleel noqdo markaasi aad gelinaysaa waqti dheer makaa qaadanaya 20 ilaa 25 daqiiqo kadibna diyaar ayuu ku noqonaa intaa rootigeena foornaha nooga jiran waxayaan diyaarsanaynaa kareemkii aan ku korshuba laheyne soo hadda baaquligaas waxayaan ku shuba wax yariis caanahan isticmaala caanaha lo-da waaye kadibna bacdaan wax waan iskafay koofiga diyaarka waayo bacda ku imaado marka kaas ayaan ku darsanaya wax yariis hal qaadir khayaasiis ayuu ku jiraa kaas ayaan ku daray soo intaasiita ayaan isku qasayaa labadaa shay markaan isku qaso kadibna waxayaan sameynayaa gees ayaan dhigayaa haddana waxayaan soo qaaday baaquligaasiiti kale baaquligaasna haddana waxayaan ku shubayaa sukar ayaan ku shubayaa 2 qaad oo sukar ayaan ku shubanaya baaquligaasiti sukartaan isticmaalaya sukarta midka boorbarka ah waaye soo marka asxaabta sukar boorbar haddaa ku yaalen guriga ayaa ka samaysan kartaa makiinada heelka haddaa ku yaalo wax yari sukar ku shub sukarta meesha ku shiid boorbar markuu ku naqday isticmaalaysaa kadibna waxayaan ku daray caanihii iyo koofigii aan soo qaaday caanaha iyo koofigan asxaabta aragteen haaf ayaan ku daray kadibna haafka kale talaajada ayaa gashanaysaa maalinta 20 rabtid sukarta boorbarka ayaad ku daraysaa markaasay isticmaalaysaa soo marka aniga hadda qiyaas intaa raba ayaan sameynayaa soo qaadadii 3aad oo sukar boorbar ayaan ku daray waa aragteen haddana qaadadii 4aad ayaan ku darayaa wax yari si fiican ayaan isku qasayaa kadibna meel ayaan iska dhigayaa ilaa oo rootigini diyaar nooga naqanaya intaa rootiga diyaarka naqanayana sukarta wax yariis adeeg ayuu sii naqanaya markaad rootigeena diyaar waaye 25 daqiiqo ayaan ku dubay dabkiisiina 180 ay ahay kuleelkiisi kore hoos ayaan u daaray foornaha soo foornaha markaa gelisid mar walba iska fiiri rootiga ee kaa gubanay because rootiga dhaqso ayuu dubmayaa soo iska fiiri inshaallah soo hadda taawada ayaan kasoo saaray kadibna saxankaasi ayaan saaray andeen waxayaan ku korshubanayaa sukartii aan soo diyaarsanayn kareemka kaasiti ayaan ku shubayaa soo waxayaan rajaynayaa inshaallah dhammaantiin inaad ka faa'ideen casriyaheena maanta casriyo aati aad u fudud waaye waxyaaba aan ka sameyno aragteen waxyaaba aati aad u sahalsan waa adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin oo maybe xataa waxaa laga yaabaa jikada inuu ku yaalo waxyaaba aan ka sameyna saxiibta waxyaaba aad iyo aad fudud waa aragteen shaqo dheer ma u baahantid aad iyo aad u sahalsan laakiin wax aad iyo aad maxaan badan aad cuneysaa oo mar walban jeclaanaysid inaad sameysatid marka bakeerigaasi gaxwo ayaan ku shubay kadibna wax yariis caana ayaan ku darsaday caana badan ma jecli gaxwaha inaan ku xabo soo jas caana meel dheer ah ayaan ku daray kadibna rootigeena sidaas ayuu diyaar ku noqday ay hoob insha allah dhammaantiin inaan ka faa'ideen videogana saxiibtayda qaaliga ay hoob adinkana inaad barowey doontiin videogana hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyey rootigan casiriyahan ugu talgalay marka videogan like tcc si share gare si walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'idaan haddaa maanta nagu cusiibtidna kusoo dhawaa familyka subscribe saar kambaleelkana furo video walbaan soo gelay sii dhaqsay inay soo gaaraan soo asxaabta rootigeena sidaas ayuu diyaar ku noqday dhexdiisiin oo idiin tusinayaa rooti aad iyo aad u jilicsan waayo aad iyo aad u maxaan badan markaa cuneysid xataa ma dareemaysid just very soft waa insha allah idinkan markaa barawaysiin aad arki doontiin siduu u dhadhamaayo marka reer casriye hadaatiid hadaa jeceshid casriye inaad sameysid alaabtan sameysa hal maalin waad ka heli doontiin insha allah soo saxiibtayda qaaliga dhexdiisiin waa aragteen siduu u jilicsiyaa suuf oo kale waaye rootiga markaa sidaan loo sameeyo soo saxiibtayda qaaliga marka videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ka egyahay until then insha allah next video aan ismaqli doona with new recipe dhammaantiina khayr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka jagtaan and as always dacadigu xasuusta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh